kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono Saamiye Muuse oo hore u ahayd safiirka Soomaaliland ee waddanka Finland imkana gudoomiyaha xafiiska Soomaaliland ee magaalada Helsinki weeye in ugu horeyn ku soo dhawaaw telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV aad iyo aad walaal u mahadsan tihiin waanan dhawahay waxaanan ilaahay ku soo dhawaada laftigiinu xafiiska Soomaaliland waatay in saamiya waa sidee xiriirka Soomaaliland iyo Finland runtii dalka Finland Soomaaliland si fiican baa looga taageera oo xiriir aad u weyn ayaanu leenahay laga bilaabo 1992kii waxa jirtay jaaliyadii ugu horeysay ee waddanka laga register gareeyo Finland oo dhan waa jaaliyadda Soomaaliland runtiina xilliyada waxa xataa soo booqday maxaa la yiraahdaa madaxweynahan ka horeeyay ee Tarja Halonen ayaa booqasho ku tagtay xafiiska jaaliyadda Soomaaliland ee Finland xiriir aad u weyn oo fiican baa ka dhaxeeyay haddaan ka hadlo siyaasiyana dalka Finland labada xisbi mucaarad ee waaweyn ee maanta doorashooyinka Soomaaliland oo dhan ku dhacaysay ayaa maxaa la yiraahdaa ka diiwaan gashan oo ka tirsan midda kalena maxaa la yiraahdaa Soomaaliland munadamada la yiraahdo IOM ta maxaa la yiraahdaa waxay Soomaaliland ku haysataa mashaariic waaweyn wasaaradda arrimaha dibadda Finland ay fidisay oo ku maalgelisay almost 12 sano dhakhaatiir fara badan oo halkan reer Soomaaliland ah iyo ajaanib kale oo laga qaatay oo halka Hargeysa ka shaqeeya waxaan xusi karaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa agaasimihii hore ee reer Finland ee Dr. Askar runtii dowladda Finland iyo Soomaaliland xiriir aad u weyn baa oo soo jireen aba ka dhaxeeya oo weliba hadda xoog u sii maxaa la yiraahdaa adkaaday maxaad qabatay adigu intii aad xilka haysay wallaahi runtii intii aan safiirka ahaa lama soo koobi karo waxyaabihii aan qabtay intii aan ahaa iyo intii ka horeysayba waayo waxaan ahaan jiray gudoomiyihii guddida ixtiraaf raadinta ee dalka Finland baa iigu horeeyay xil muddadaana waxaan bilaabay qadiyadda Soomaaliland runtii waxaan qabtay xataa xaflado 18 May oo igu support gareeyay xisbigan aan ka tirsanahay SDP dhowr goor baan u qabannay kabacdi markii xilka lay magacaabay waxay ahayd xilkii ugu horeeyay lay magacaabo waxa wakiil sharafeed waxaan ay magacaabay wasiirkii hore Sacad Cali Shire waxay ahayd bishii 8-daad 2017kii kabacdi dalka Soomaaliland baan ka qayb galay doorashadii iyo campaign-kiiba shirkii ugu horeeyay aan ka qayb galaa oo Tunis wuxuu ka dhacay 2017kii anigoo wakiil sharafeed ah haddana waxaa lay magacaabay dikreeto labaad oo wasiir oo Isla Sacad Cali Shire waxaa lay magacaabay wakiilka Soomaaliland ee dalka Finland 2018kii ba ahayd runtii xilligaana 2018kii bishii koowaad xafiiskan aad maanta joogno ayaanu furnay oo halkan aanu ka furnay intaana waanu shaqeynaynay waxaan ku shaqeynaynay tabaruc voluntary inkastoo 2018kii miisaaniyaddii wasaaradda maxaa la yidhaahdaa safiirada oo dhan loogu yeedhay Hargeysa oo ahayd 2018kii bishii 12-aad waxaa lagu qabtay Hotel Mansur oo waxa isugu imi gudida wasaaradda arrimaha dabadda iyo gudida ixtiraaf raadinta safiir kasta halkaas lagu wareysanayay oo maxaa la yiraahdaa uu ku soo bandhigayay budgetkiisi xafiiskiisi iyo maxaa la yiraahdaa shaqaaluhu qaadanayay waanan ka mid ahaa dadkaas oo miisaaniyadda 2019 dadkii loo sameeyay baan ka mid ahaa kabacdi markaan soo noqday wasaaraddu agaasima waaxidku wuxuu igu yiri waxa fiican inaad xafiiska aad register gareysid kabacdi xafiiska sidii baan ku register gareeyay 4-tii bishii 1-aad
labadi kun iyo sideed iyo tobankii and the register ka sidoo u galay xafiiska imika waxa ka soo wareegtay 4 bisha koobaad waa sanad and muddada intaana xafiiska ayagu waxaan ku soo dhaweeyay musharaxadii maxaa la dhahdaa madaxweynaha Finland Tuula Haatainen oo ka badii noqotay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ee koobaad imikana maanta ah wasiirka shaqada xafiiskan aan ku soo dhaweeyay waxay ahayd 2018kii ka badii waxaan ku soo dhaweeyay wasiirka Gambia ee maxaa la dhahdaa waxbarashada iyo gudoomiyaha jaamacadda Gambia iyo wafdi ay hoggaaminayeen xafiiskan laftigiisa ku soo dhaweeyay waan casho sharaf ugu sameeyay sidan gabadha musharaxadaba casho sharaf ugu sameeyay jaaliyada Soomaaliland ay ka soo qayb gashay oo hidi iyo dhaqan iyo ciyaar Soomaali ba aanu ku soo dhaweeyay ka badii waxaan ugu soo booqday xafiiska wasiir ku xigeenka arrimaha dabadda hadda Liban Yusuf ayaanu ku soo dhaweeyay waxaanu ku soo dhaweeyay waliba xildhibaan Nasir Cali Shire xafladii 18 May baanu qaban qaabinay aan sameeyay waxaan nagala soo qayb galay oo wasaaradu noo soo dirtay xildhibaan Nasir Cali Shire waxaan ku qabanay hoteelka ugu weyn magaalada Helsinki ee maxaa la yiraahdaa President Hotel calanka Soomaaliland maalinta waxaan ka dul taagnay maxaa la yiraahdaa hoteelka dushiisa oo de waxay soo jiidatay caalamka oo dhan iyo dadkii dabada maraya hoteelka u dhowa ka badii waxaan ku marti qaaday wasiirka xigeenka arrimaha dabada Liban dalka Norway oo markaa aan ka tirsanaa urur la yiraahdo Somaliland Education and Sports Center gudoomiyihiisu yahay inaan aan isku reer Kuwait ahayn oo maxaa la yiraahdo Carafad oo reer Norway ah anigana markaa uu iga dhigay gudoomiyaha laanta Finland ee ururka Somaliland Education and Sports Center waxaan ku marti qaaday oo halkan ka wada dhoofnay wasiirka xigeenka Liban iyo Nasir Cali Shire xildhibaan ka badii waxaan u tagnay dalka Norway waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha dabadda ee Norway iyo maxaa la yiraahdaa iskuuladii iyo maxaa la yiraahdaa qolada la yiraahdo African Desk ee wasaaradda gudaheeda oo markaa la rabay in loo sii daayo Somaliland budget mashruucaasna wuxuu ahaa mashruuc weyn oo Somaliland la doonayay aan doonayna inaan ka hirgelino halkaana waxaan ku saxeexnay heshiis waxaana qoray heshiiska wasiirka xigeenka Liban arrimaha dabadda ka badii labadii markii xafladda 18 May dhamaatay waxaanu qabtay xafladii 26ka June ka badiina waxaan u dhoofay oo aan ka qayb qaatay casuumad la yiraahdo shirkad Jordan ku taala oo la yiraahdo Sight and Sound shirkadana waxay doonaysay in Somaliland la sameeyo heshiis oo ah horumarinta shaqaalaha dawladda iyo adiga 8 wasaaradood oo agaasimayaasha iyo agaasimada ku xigeenka loo sameeyay barnaamij horumarinta ah oo la rabay in la isku xiro dalka Jordan iyo Somaliland oo xagga loo geeyo agaasimayaasha tababar oo dawladda Jordan ay bixinaysay maxaalad boqortooyada Jordan ka badina waxaan ku casuumay waxa halka markan anigu wasaaradda wasaaradda arrimaha dabadda ayaa aniga igu tiri marka adigu ka qayb gal wasaaradda waxbarashaduna way ku jirtay oo markana waxa ahaa wasiirkeena imika arrimaha dabadda ayaa ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada wasiirkuna marka ayaanta waxay ii sameeyeen ayaguna maadaama aanay iman karaynin labada wasaaradood waxa la yiraahdo authorization letter warqad yacni aan ayaga magacooda ku shaqeynayo oo aan ku sameynayo hirgalka heshiiska ama shirka sidii baa markaa heshiis aanu la soo saxeexanay oo maxaa la yiraahdaa halkan yaala oo wasaaradda labada wasaaradood ka badii wafdigii waxaan maxaa la yiraahdaa ku soo dhaweeyay Somaliland wafdiguna wuxuu ka koobnaa wasiirka korontada ee Ciraaq iyo agaasimihii hore ee boqortooyada Jordan iyo maamulihii shirkadda maxaa la yiraahdaa Sight and Sound ka badii waxaan ku soo dhaweeyay ayaga laftigoodii dalka Somaliland halka markay igu imaadeen labadii wasiir way la kulmeen iyo wasaaradihii ka badii meesha waa lagu soo dhaweeyay isla xilligaana waxaan ku daahfuray Hargeysa
مشروعي Somaliland Education and Sports Center أنا جو مركا كوهاد ليا مجيء قدوميها النرويج وسجا مركا كوسبنا وأنا جونا أنا ها قدومي كحجين كيسة حفلات ده وحق سوقيب قشي وسارد أريمه دبده إسلا وسيركي نكسح حق النرويج أريمه دبده وسيرك حجين كي ليبان لطريها مدحوينها وسارد عيارها نحزبية ده runtii waxaan ka furnaynaa ku dhaaf furnaynaa hoteelka Mansur oo Somaliland oo dhan markaa way maxaa la mashruuca way soo dhaweeyeen mashruucna wuxuu ahaa mashruuc lagu dhisay 63 school Somaliland 6 schoolna waxay ka bilaabmayeen gobolka Sanaag markaa aanu dooranay oo maxaa la raadada 6 school iyo garoomadiisi ka badii waxa aanu tagnay madaxtooyada oo waxaan la kulanay madaxweyne ku xigeenka وسيرك محل هذا عيارها ونصحه مشروعه يوم دحتو يدوبة كبعدي أدقو محل هذا وفدي نوروي نوح كسر دوي لفتي جودا محل هذا سوماليلان سيدا صان مركا كاس مشروع عصنا كسر هرجليني هدي أنك هذا لو مركي أنصار نقضي إما كنا لبدي يكون يوم محل هذا سقالي طبعا كي waxaan hirgeliyay inaan diiwaan geliyay xafiiskan 4 bishii koobaad 2019ka waxaan ka diiwaan geliyay meesha xafiisyada laga diiwaan geliyo waxaan la yiraahdaa xafiiska Somaliland Liaison Office of Finland imakana waxaan raacinay calaamada RU marka waxa weeyaan waa urur marka laba qaabba waan u diiwaan gelinay oo wasaaradda arrimaha dibadduna way nagu la socotay arinta oo dhowr goor baan kulanay ka badii waxaan ka qayb qaadanay maxaa la yiraahdaa labadii doorasho ee baarlamaanka Finland iyo baarlamaanka Yuruba waxaan ka mid ahaa gudidii commissionka labada doorasho waxaan fadhiyay goobta la yiraahdo Mulumaki waxaan marna ahaa qofka shaabada ku dhufanaya warqadaha codeynta marna waxaan ahaa qofka jeeg gareynaya deekaasna waxay ahayd xil aad u fiican oo wanaagsan waxaan ahaa maxalada xubin ku xigeen maxalada arrimaha bulshada oo barigii aan soo sharaxay 2017kii ayaa xilkaas la magacaabay maadaama aan ku guuleysan xildhibaanimadii laakiin sida kale aan ula shaqeeyay haddana maxalada waxa la magacaabay maxalada wakiilada waxaan ka mid ahay 12ka wakiil ee gudida fulinta ee xisbiga SDP laanta maxalada Helsinki degmada Helsinki isla markaana waxa la magacaabay Sabtidii dhaweeytole wakiilka xiriirka caalamiga ah ee maxalada laanta Mulumaki kontola ee xisbiga SDP runtii waxaan ka soo shaqeeyay waliba safarkaygii ugu dambeeyay imika Somaliland waxaan isku xiray munadamada la yiraahdo Ana Afrik oo ah munadamada isbahaysiga saxafiinta Afrika iyo Carabta waxaan isku xiray wasaaradda warfaafinta wasiirkii hore maxaa la yiraahdaa Maxamed Muuse iyo xoghayaha guud ee ururka iyo waliba ururka Soldier oo nagu soo dhaweeyay dalka Somaliland aniga iyo maxaa la yiraahdaa xoghayaha guud shirkaana wuxuu ka dhici lahaa conference weyn waxay ahayd inuu dhaco 24kii bishii 7aad maxaa la yiraahdaa wuxuu ka dhacayay hoteelka la yiraahdo Grand Hadi Hotel runtiina waxa ka soo qayb galayay saxaafadda caalamka wuxuu ahaanaa shirka magaciisa How to Promote Somaliland Citizenship sidii kor loo qaadi lahaa muwaadinimada Somaliland waxaana shirka toos looga sii diyan lahaa Twitterka, YouTubeka iyo maxaa la yiraahdaa Facebooka waxaana ka mid ahaa dadka ka soo qayb galayay saxaafadda fara badan oo kala duwan ugu horeeyso Al Arabiya, Sky News, Al-Sharqiya, maxaa la yiraahdaa Al Ayn adigu iyo maxaa la yiraahdaa wax ka soo qayb galay siyaasiyiin waaweyn maayarka maxaa la yiraahdaa Cote d'Ivoire safiirka Senegal iyo maxaa la yiraahdaa safiirka u fadhiya jaamacadda Carabta ee Soomaaliland dhowr goor imi madaxda aad isugu fiican yihiin la yiraahdo Maxamed Suufi waxaana ku jirtay gabadh adigu ah la taliyaha madaxweynaha Faransiiska waxaana ku jiray wasiirkii hore ee maxaa la yiraahdaa arrimaha gudaha ee Algeria
أهنا قدومي كحجين كبرلمانكا رنتي وحي أهان هاين لحية صدن قف أيا إما لها شركة أو كقف سومي أفريلاتن كي بشي تضباد نحدا دلكا سومالي لان لكن شركة دوبا لوردقي كبعدي بشي طبناد وحن كهلي انفيتيشن وسيركا الرماها دبدا ليبيا يو محال راح ده الشر أي هو جامينين السجا يو قدومي كحجين كبرلمان كليبيا وحنا كسو عسومي حكومة الصومالي لان وحنا ندعي لها السجا لفت جيسو بشي طبنان لكن مو مركا محال راح ده سببه لنا الصومالي لان أيوة شركة سي أهر جلي واي أنا جنا أن مركا كسو قيب جلي واي ده مركا انت مركا صو كوبايو وحيابك كلو بدن طبعا الا بيو ان سبب دينا عسمال لان محد وجيت والله وقتي ايا موقتهي وح ولا حكومه مركا طبعا وقتي ايا وحو كنقدي دي ملا ايغا دين عودا مناسب انا هين لكن رنتي شركه سي وحو اهان لها شر سي هير سراء لو سو ابابلي بو اها او يعني حتى ددك اي كوكلميين تونس تونسنا لغا قاديه ديارات برايفت اه oo ay leedahay Liibiya oo toos loo geeniyay dadka maxaa la dhahdaa goobta shirka waxana ka qayb galayay dawlado fara badan oo waliba u badantahay Yurub waxaanu ahaa shirkaasi shirka lagu heshiisiinayay Liibiyaanka dhexdooda oo daanagana noo fiicneed oo noo ahaan lahayd magac kor u qaadaya Somaliland dhawaan waxaad ku baahisay bartaada Facebook in aad halkii iska casishay een haseeshe dawladda Soomaaliland waxay soo saartay waraaq xil ka qaadis ah sidee u aragtaa xil ka qaadistaada wallahi horta een xilku waa meerto balayri runtii dhaqdhaqaaqyada xil ka qaadista ama dhaqdhaqaaqyada maxaa la dhahdaa hostag meesha way soo socdeen oo runtii horeba sidan u sheegay wareysigeegi hore waxa la igu yiri saamiyay maadaama budgetki intaas oo dhan دي أن محل رهدا وسارة ده كسوجي أو أن كسوجي أنا نجي شقاله أو أنت أنا أنو شقين إن التبرع أو ده وحبابا أنا نو كقادنين أنا يعني حوجيني مال كيني تعب كيني أنجليني جس مجا عم بنكهيني أو أها مجا وكيلك وح كلو ده ما تقانا أنو هيني ميترين مركا ما دام ده محل رهدا حفيز يكل الفوري ومر والله حفيز كين اللي إجنور جريني aya wa laysi sheeg waan maqlay in waxyaabahaasi ay jiraan ka badii subaxnimadii marka aan qoray waan is casilay aya maxaa la raahdaa saxafadii la soo xidhirtay shacabkiina la soo xidhireen runtii aad baan uga damqaday feedkii marka noqotayna waxaan ku dhex arkay warqada maxaa la raahdaa ay ku qoran tahay 22kii bishii 12aad in la sameeyay xilka qaadis oo runtii aan isoo gaarin anigana aanan hore u arag laakiin warqadaasi ay carareysay Facebook-ga waxa jiray xubno kale oo safiira ah oo maxaa la raadaa isku decreto aanahayn iyo qaar kale waliba decreto madaxweyne aha oo ayaguna isla feedkaas isla maalintaas ay soo gaadhay warqada markan xilka aan iri waan iska casilay waxa ahayd 4/12 marka warqada ay soo baxdayna oo Facebook-ga la dhigay dadkana loo diray waxay ahayd maxaa la raahdaa 4/12 habeenimadii fiidki ayaa dadku ku wada arkeen 25kan waxa ku qornaa in bishii 12aad maxaa la raahdaa dadka laga qaaday xilka ma la oran karaa saamiya adiga ku xad gudbay sharciga sidaasi darteed ayaa loo xiray xafiiska wallahi horta runtii lama oran karo oo maxaa la yiri qof walba ilaahay ba qalbigiisa daalacanaya shacabkuna waa wada indho ummaduna waa wada indho bartayda Facebook-ga maanta hadii la furo oo dadka ku xidhan min maalintii dadka aan isbaranay waxaan isku baranay magaca Somaliland bulshada Finland deganna waxaan isku wada baranay magaca Somaliland finishka laftigoodu imaka yani waxay ii wada yaqaanaan inaan ahay qof reer Somaliland ah taageero fara badan waan helay dhinaca carabta iyo Somalilanderka iyo finishka haddii ay tahay gaabsi dhinacayga runtii anigu yani waxaan sameeyay dadaal haddii aan ilaahay yani aan yani kaashanayo dadaal fara badan oo dee muuqda oo mar walba ku socday protocol ahaan waa tahay
ومحي سببت له سكينيو حفيز كسومالي لان ودن كفيل لان ودن كالنوروي والله هرت تاسو أشاس واحد سويدي ضد كردن أنا قلنا لفت جي جوان سويدي ما أنت هدي له أران لها نوروي وحين قلنا سفير كاسكندنافيان كردن أو شنطة دولة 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 اسكندنافيان كامد أي هجامين إيسا دي ووحان سوو دا دوين لهين أون أران لها ووح متقانا دي ومدى أتكو دا سيمنتهي هاتي حتى لأران لها سويدن أو كله وحان أران لها سويدن ويدين كبل شبه دان تهي أو لقد لباد دالك فيلاند لغو حدلو ولقد محالة راتا سويدشكا دي سفير كا سويدن لقد سويدشكا إيزي بي أطهيو محالة راتا دي ميل والبو لقليا ودن كينان واي ودن كين ويكو حدلان لقد سويدشكا لكن إن لراه دو نوروي رنتي دي وحاويان دي فيلاند ودولد شرطة أو شرعي جيدا الله ما بالقبلات معها إن لراه دو أنغو مانتا لبدي كوني يلاباتان كي اعتراف رادينينا أو محالة راه دا سوغينا إن أن أودقا نو سيدي دولد أهل اعترافي محالة راه دا ووينو كلال رضو مثلا قنصليات بحالكا كفرانو أفريكا متليسا دي هرتا تاسي وحويان وحوينو دي متقانا قلد شرعية دا فيلاند دولة دا فيلاند والغوغة في رنتي أو دي ودن كفيلاند وودن دي مقعيسا يو كيان كيسا له يو وجود كيسا مركا عنو حنوار كاد دي دولة دا فيلاند إن مقعي دبا لما صحي مركا لإري هل هوسجي يو نوروي وانا قلد رنتي وضميتي وحن كويدين يا إن وام حي فرينتا عدو درسو دولة دا سومالينا مرك هراء وحربا إن محل هذا تحي رجبي أه عن رعصدو مرك هراء كبعد يبقى فرينتا جد بنية وحنا نتعلى فرينتا لفتي جدو إن جبي جا كسر ده بحضه سأد الجبي صفها ما صدي السبعة هستي ذا صدر جي اللافتان كصحي أرارت سوغاني سلدارو كم تشيرو يسبي بحطونه سيجي التبايل كم فري وان سدهي ياي دربا لبس لوغا مركي صدرو شيغاني دربا ساكا واحد شوغا يو غران ستكي تغيي إيغو سيماس سيدي دبا نحوها وان صنعيهاي مدنمو والالنمو غوبنمو سوماليلان وحان ربا رونتي إنان قلبيغيغا كهدلو مانتا وايو وحانا هاي موادن دلكي ساچعل أو وناغي ساچعل مانتا أنوغو هدان قروح بدنادو سوماليلان نوي قروح بدنانيسا هذا فول حمادو سوماليلاند وفول حمانسا سوماليلاند وحن آمن سنة هاي إن عدنا عدنا لقحيقين سوماليلاند والو وضر در شي والاقر در شي مركا وحن أنقو فرينتي دا أقود بنايا سوماليلاند وردن حكومة دا شعبك يوم مواطنين ترير سومال ميل كستا اي چوغان دل كان أنقا اسكاله دل كان آبياشين يو أوياشين با كوديك بحي ودنتي وهالجمي مركا عدنا لجمه حكسن كرو عدنا لجمه هورستاجي كرو وحن ربعين الشيغو دلك فيلاند دلك فيلاند وحد دجان بلشوين سومالي لاند او فر بدن او وح بدن وباهن يو حقبت بدن وباهن انا جو مانتا تشالية ديني وجوه الرئيسي سومالي لاند كاردي سانتا هاي دلك فيلاند هدنا مانتا والسفارة دي جوه الرئيسية ما حفيز جوه الرئي حفيز كانوا أها وحقد يقد دعوة أه يو محل رهضة حق درة أه إن لرهضة حفيز كي بلا سبب أي الله حريا رنتي أو ولي بنا لرهضة أنجا أو شعب دن أه هوستك دولة كله دولة هوستك تانا دي قانونك الدونك وحوية قف شالي ودن كينا واحد شو جاي international community أو كسوق يبقالي إني وضع هذا الشيان دولة ده يو حكومة ده يو محل رضا حزبية ده international community هو حكامي ده سفير كي كسعودي سفارة ده فنلند ده هدي لوغا محل رضا لغا مارمي ده international community كمو مارمين حافيز كسومالي لان مغعا سومالي لان بان كو ديوان جليي أفرتي بشي كوباد لبدا كوني يساقالي طبانكي إما كان أفرت بشا كوباد لبدا كوني لبعتنكا وإصلاح حفيزكي السنة ببوحيي وحانوغو بشارينيا بلشادة سومالان ميل وبايت شوكتو حفيزكي سيدي سيبوفرينيهي شقديسي وقبانيا وانو قبتا
إما كانوا حنوضنا مشاريع هرمرينات أو هشيسية فربضان عن صحيحني أو دين عن هرمركة أو سومالي لان إن شاء الله أن أصوضنا سمر كدنبه يو سومالي لان وحانا نولي بحصيا إن 18 مي يو سيديد مارسو يوم هوينكا يو تالي راهدو محالة حفلة ديه كلا سومالي لان أنقبان شرني كم التهاي اللي حلاتنكا تشون إن إسلا سيدي أن أقبان دونو أو سيدينا أن سحدة أتاقن هاي مقع سومالي لان إفلنا ولقي هوس ومرد عيو هوسنا عدنا وممريو وحانا نوشيقيا الدولة دا سومالي لان سومالي لان ولا ودليه هاي سومالي لان وان وضلينا هاي هدانونا هاي قربة شوك تا وليبا أنو حانا هاي قربة شوك لبقور مركا حقبان كلنا هاي سومالي لان إن عطكي قلا دقستونا وواجب دادال كينا إيو محالة راه دا وحقبت كيننا إن لحقيرو وقلد ومد إلا هاي ووضا السمي إن آن سيدا كوضا دقنو oo de aan ku wada socno ayaanu jecel lahay de dawladdeena waxaan ka codsanayna tixgelin iyo in anaga magacayaga ay laftigeeduba ay xaq dhowrto iyo sumcadeena aan ku leenahay bulshada Finland taawadayaal intaas ayuu ku dhanyahay wareysigii aanu la yeelanay Saamiye Muuse oo hore u ahaa safiirka Somaliland ee waddanka Finland haddana ah gudoomiyaha xafiiska Somaliland ee magaalada Helsinki waxaa idin la socodsiinayay anigu ah Yusuf Cabdalle Dhagaxtuur waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV wuxuu idin ka imanayay magaalada Helsinki ee waddanka Finland tan iyo intii barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo